guddidii dhinaca ka rarnayd ee magaalada Hargeysa ku sugnay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inuu soo diray halkii ayay ku dambeysay maxaa uga qabsoomay hadafkoodii ay Soomaaliland u yimaadeen midnimo doonka ahaa ku sugnashooda magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland muxuu micno u sameyn doonaa dawladdi iyo siyaasiyiintii dabada ka riixayay halkan u soo diray guddidan oo ah mid qaranimada iyo jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland halis ku ah ma u sii socon kara durxulkii siyaasadeed warbixinteennana ayaynu ku qodobaynaynaa halka ay ku dambeeyeen xubnihii midnimo doonka ahaa ee ka yimid magaalada Muqdisho guddida dhinaca ka raran siyaasadeysani markii ay soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kadib waxa u suurtageli waayay inay la kulmaan مسؤولين سرسري او كميدا حكومة دا سومالي لان او كو كيهي مدحوين موسى بيحي عبدي يو قوليه سوسيخ ده وحانا كود عاي الباب بحيران سياسة ديد ايا لما فيلان اي كلاكول مين مقالة دا حرقيسة اي عاسمة دا سومالي لان ايو او رجوين مركي هوريكو قبي ان وحوالي با افضودان دونان هدف كودا مدنما دون كان اي كميدا دالين دونان ayaa madaxweynaha waddanka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ayagu soo direen xeelad siyaasadeedna ay kale yihiin tanina waxa ay noqotay arrin kale oo caqabad ku noqota rajadii ay ku qabeen in ay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland in uu wax uga suurto galaan guddidan dhinaca ka raran ee garsoorka ka fog ayaa waqtigan haadirka ah mid ka mid ah hoteelada magaalada Hargeysa deegan kaasi oo aanay dibadda uga soo bixin iyagoo oo waayay waanwaan iyo yididiilo ay kula kulmaan xukuumadda Soomaaliland sida oo kalena wax kalsooni aan ka helin shacabka ayaa iyaguna si weyn uga soo horjeeda joogistooda Soomaaliland maadaama oo ay midnimada dhul ahaaneed iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland halis ku yihiin golaha guurtida iyo madax dhaqameedka xiisadda magaalada Laascaan wadii xarunta gobolka Sool xalinteeda u xilsaaran ayaana ay kulamo la qaateen iyaga oo farta ka saaray inaanay dhexdhexaad ahayn Soomaaliland wax kalsooni aanay ka heli karin guddidan siyaasadeysan ayaa la filayaa maalmaha fooda inagu soo haya inay ka caqaadi doonaan magaalada Hargeysa iyagoo aan hadafkoodii waxba ka sii gaarin hase yeeshee arrimaha cajiibka ah ee ay marti geliyeen waxa koow ka ah inaanay soo dhaweyn fiican kala kulmi Soomaaliland sidoo kale inta ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliland waxaa laga mamnuucay kulamada warbaahinta iyo inay ka hadlaan xiisadda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool dhaqdhaqaaqooda ayaana odayaashan ka yimid magaalada Muqdisho la xadiday si aanay u sameynin wax ka soo horjeeda qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama ay leeyihiin hadaf midnimo doon ah oo waqtigan haadirka aan halkan suurtagal ka ahayn xalintiisuna ay ku xidhan tahay wada hadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo sida oo kale go'aanka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland guddidatan ayaana ugu dambeyn waxa ay ka anbabaxayaan magaalada Hargeysa iyaga oo aan hadafkoodii hal uga suurtagelin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso استعمال كورك خدمة لآنت اي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا اي أدل عقد رئيسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية دي